doorashada ama ama buu yiri madaxweyne doorashada ama ama uma baahna doorashada xilligeeda ha ku dhacdo hadday ku dhacweedo aadna noqon maysid madaxweyne nin shicib baad noqonaysaa konton iyo sagaal baad madaxweyne kayaad kaa weyday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadan iyo gobolka togdheer siyaasi axmed afyare ayaa ka hadlay islamarkaana farta ku fiiqay qodobo ka mid a khudbad sanadeedkii madaxweynaha soomaaliland uu ka jeediyay aqalka baarlamaanka isagoo sheegay in khudbadda madaxweynuhu ay ahayd mid aanu ka muuqan diyaargarow fara badani waa kan axmed afyare oo c b t v ugu waramaya magaalada burco oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale khudbadda waxna xora waxay ahayd degenaansho aan cadhadii iyo faraqfiiqfiiqii lahayn laakiin waxeeda kale oo dhami waa raad raacay intii ka dambeysay doorashadii ama ama buu yidhi madaxweyne doorashada ama ama uma baahna doorashada xilligeeda ha ku dhacdo hadday ku dhacweedo aadna noqon maysid madaxweyne nin shicib baad noqonaysaa suuragalla maaha in cid la yidhaahdo iyay madaxtooyada imanin suuragal maaha in wixii dastuurku jideeyey ee soo horreeyey la yidhahdo waa la macmalayaa ta kale waxaan markaan qaato qodobka sixir bararka oo kale dadweynahaan u deynaya taasoo dadweynaha waxaan weydiinayaa war caagadda saliid halkeedii ku marasa madaxweynuhu wuxuu way jabe wax walba way jabeen way noognay sixir bararka caagaddii saliidda toban jeer bay labalaabatay shidaalkii wuu labalaabmay raashinkii wuu labalaabmay dee madaxweyne malaa raashinka bilaash baa laguu keena ma iibsatid haddaad iibsata dee waad ogaan suuqaad la socon lahayd waddadii ood weyne waa gebageba buu yidhi wallaahi gawaadhidaa gelaysa waa sideedii waddadii ceer gaabna soo dhammaatay labaatan cashir ka bacdiina bilaabay ahayd afar bilood baa ka dambeeyey madaxweyne khudbaddaa ku noqo wixii kuusoo qoray way ku khaldeene ood weyne waddan ma laha waxaad kaloo tahay sheegtay inaad laba boqol oo kun oo dumar ah mid lix boqol siisay oo maalgelinta intaa laga waddanka gashay dee annagu haddaanu gobolka tog dheer nahay iswaraysannayo dumarka intaa laga mid lix boqol iyo kontonkan loo qeybiyey ma hayno madaxweyne markaad wax qorayso ama aad hadlayso waxaad xogogaal utahay wax laga waramaa ku hadli dadkuna wuxuu kaa fadhiya dalkuna wuxuu kaa fadhiya doorasho meeraysi lama rabo lama aqbalayo urur baan la aqbalayn waxaan sharci ahayn oo ajrin baan la aqbalayn ururada sharcigooda diyaar ma aha waad ogtahay ha meeraysanne ku dhiiro sida tii hore ku dhiiratay waxa lagaa sugana waa doorashada dadkana ha iska horkeeni haddii sharcigaad madaxweyne ku tahay sharcigu shaqayn waayo dee adna madaxweyne qonaysa muuse maxamed muuseaad noqonaysaa muuse marka waxaan ku leenahay walba dukaanka aad wax ka iibsatana dadka u sheeg waliba qolada reebarco dukaankaa jabanee sagaalka jeer qiimo dhimista leh dee bal noo tilmaam doorashadan xilligeeda ha la qabto ha la qabto madaxweynenimadaadaa ku xidhan karaamadaadaa ku xidhan dee haddaad qaban weydo qof caadiyaad noqonaysa iyoma xigtid dee kursiga haddaad sharcigaad ku tahay waxaanu sugnaana guddidan commishinkana waxaan leenahay dee shaqadii ni bilaaba faraha laga qaado faragelinta ha laga daayo dalka madaxweyne waruhay waruma hay sida waruhay waxbaa laguu soo qoray wixii laguu soo qoray umaad akrida kaad akriba dadku way isweydiinay saas bay sheegeen warkaasina miyuu jiraa maya warkaasina miyuu jiraa maya wax allaalo wixii aada halkaa ka hadashay intii shaqo qarantun baa ka jirtay bal madaxweyne khudbaddan iyo aada akriday iyo waddanku isma lahayn bal khudbad intaad qiimeyn samayso ood waddanka dhex gasho bal soo celi khudbaddii baan ku leenahay wax rasmiya dadka u sheeg ila adiga la doorashaa dooray haddaad maanta u sheegta waxaan wada jirin dee dadku muxuu kugu qiimeynaya midda kale madaxweyne dadka anugu maalintii aad saddex iyo afartanka iyo lix iyo tobanka sugeysay ee labadaa garan weyday tiradooda sugeyntooda ayaan warma waddanka intaa leeg buu garanaya ninkaa saddex iyo afartan iyo lix iyo toban isugeeyey isugeyn garan waaye ma wax kaluu ka adagii konton iyo sagaal baad madaxweyne kayaad kaa weyday wax kalaad ka adkaanaysa adiga kula yaaba kuwii kasoo doortan la yaabaya oo canaantaa leh dadkuna waxbay qiimeeyaan lix iyo afartan
صدح يا فضل يلي حيا طبعا سقاشني يلي وهرب له حويلي يقول والله هذا روح أي وضك إيه وضك بال إذا صار حلسار أو كصور أو صور نعنا معنا لا دورشة ما لسه ده نعلو عندك هلا ده أنا قبول حافظ ما اللي ده بعلى هيو ده ده صار عندنا ده بات وحنا رجال نرسو حد نشان نش والله حافظ ما والله أنا ما ده نقول يرسو صور ولا ما ينو آخر إسمه قبضة وده قبضة دورشة ديس والله حافظ ما هي قبضة وضك ركبوا ماشي دونهم بكسوا عبينا ود ما ده رجلا بيل والبوي قلة والله حافظ تاسكلا أنت عارف قف سكور إيش سي أحمد محمد إبراهيم بقرة وركت تلفزيون سي بي إيه برعه.